bismillaahi raxmaan raxiim door wanaagsan dhegaystayaal halkani waa redio kulmiya ku soo dhawaada qodobada wararkan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo madaxweynaha dalka faransiiska oo kulan ku yeeshay dalkaasi golaha wakiilada somalilan oo maanta ansixiyey guddiga cusub ee doorashada iyo muran arrintaasi ka taagan qaramada midoobe oo ku eedeysay shirkada ay leedahay itoobiya inay ku xadgudubtay cunuqabateynta saaran soomaaliya ciidamada booliiska gobolka mudug oo baadigoobaya maleeshiyaha dil iyo dhaawac ka geystay duuladka magaalada galkacyo sheekh xasan daahir aweys oo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ugu baaqay in dagaal uusan u cilaamin shacabka soomaaliyeed guddoomiyihii baarlamaanka puntland oo maanta gaaray magaalada dhahar ee gobolka sanaaga soomaaliya iyo qaramada midoobe oo ka wada hadlay arrimaha bini'aadamnimada ilaahay ha u naxariistee majaajilayste cabdiqaadir oo diimow loo yaqaanay oo ku geeriyooday magaalada muqdisho diyaaradaha israa'iil oo duqeyn ka geystay marinka gaza ee dhulka falastiiniyiinta iyo madaxweynihii boliviya oo magangelyo ka helay dalka mexico mar kale ku celi warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal waa duurnimo talaada taariikhda waxa ay ku asteysan tahay 12 bisha 11aad sanadka 2019 intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminka u diyaar garooba isaga iyo dhan wadajir waxaa idiin jeedinaya anigoo Mariima Maxamuudiin Gacal iyo Burhaan Diini Faarax warkeenana waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cali Suhaifa aynu ku bilownay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu gaaray dalka Faransiiska waxaana kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron kulankan oo lagu tilmaamay mid soo dhaweyna ayaa waxa ay uga wada hadleen xiriirka labada dal horumarka ay Soomaaliya gaartay iyo taageerada xiriirka Faransiiska ee Soomaaliya ayaa lagu yiri warka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu madaxweynuhu ka dalbaday ama madaxweynaha uu ka dalbaday inuu gacan weyn laga siiyo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa diinta lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa madaxweynaha Faransiiska wuxuu sidoo kale uga mahadceliyey sida wanaagsan ee lagu soo dhaweeyey magaalada Paris ayaa warkan sidoo kale lagu yiri Xasan Cali Qeyre ayaa dalka Faransiiska wuxuu u tagay ka qaybgalka shirka nabadda Paris oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka isagoo u safri doona magaalada Brussels ee dalka Belgiumka oo sidoo kalena xarunta midowga Yurub si uu kulamo ula qaato hoggaanka cusub ee ururka midowga Yurub golaha wakiilada maamulka Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay guddiga cusub ee doorashada iyadoona arrintaasi muran ay ka taagan tahay wariyaheena Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay 6 xubnood oo ka mid ah 7 xubnood oo komishanka doorashooyinka Soomaaliland loo soo xulay mudanayaasha ayaa aqbalay dhammaan xubnahaasi komishanka doorashooyinka waxaana u codeeyay dhammaan mudanayaashii ka soo qayb galay 6 xubnood ee saaka hor yimid komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxaa maqnaa xubinta xisbiga wadani uu ku leeyahay komishanka doorashooyinka Soomaaliland kaasi oo xisbigaasi uu sheegay inuu la laabtay kadib markii uu sheegay in xubno ka tirsan komishanka oo uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland ay ku jiraan xisbiga maxaafadka ee kulmiye taasina aanay ka mid ahayn xeerarka lagu soo duxulayay komishanka doorashooyinka ee cusub guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax waxa uu sheegay in xubnahaasi ay ansixiyeen maadaama ay u codeeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa ogolaaday 10 xildhibaan 13 xildhibaan waa diiday hal xildhibaan waa ka aamusay guddoomiyuhu muu codayn sidaas oo ansax ku yahay Maxamuud Daahir Jaamac 15 xildhibaan ayaa ansixiyey 5 xildhibaan waa diideen 4 waa ka aamusay guddoomiyuhu muu codayn Maxamuud Daahir Jaamac sidaas oo ansax ku yahay Musafe Maxamed Daahir 18 xildhibaan baa ansixiyey 4 xildhibaan waa diiday 2 waa ka aamusay guddoomiyuhu muu codayn sidaas oo ansax ku yahay Kaltuum Xasan Cabdi 15 xildhibaan baa ansixiyey 8 waa diideen 1 xildhibaan waa aamusay guddoomiyuhu muu codayn sidaas ay ansax ku tahay Xasan Yuusuf Ducaale 18 xildhibaan baa ogolaaday hal xildhibaan waa diiday shari waa ka aamusay guddoomiyuhu muu codayn Xasan Yuusuf Ducaale sidaas uu ansax ku yahay fadhiga waa inoo xiran yahay waa inoo sabtay
xisbiga mucaaradka ee waddan iyo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay waxa uu diiday in xubnahaasi maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliland ay kaga qayb gali doonaan doorashada la filayo in 12-ka bisha 20-aad ee sanadkan ay ka qabsanto Soomaaliland, waxaana ay sheegeen in aanay ka raali ahayn golahaasi. Wakiiladu maanta xubnahaasi lixda ay ansixiyeen maadaama xubintoodii ka maqan tahay islamarkaana madaxweynaha Soomaaliland aanu ka soo saarin wax dacwad ah. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay shirka laga leeyahay dalka Itoobiya inay ku xadgudubtay cunuqbateynta saaran Soomaaliya. Warbixintan waxaa sheegtay kooxda khubarada ee baarayaasha qaramada midoobay. Shamis Xasan Haaruun ayaa isha soo marisay. Warbixin ay diyaariyeen kooxda khubarada baarayaasha ee qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay inay heleen caddeymo la xiriira in shirkad ay leedahay dowladda Ethiopia oo magaceeda la yiraahdo Metalis and Engineering Corporation loona soo gaabiyo Metag ay si joogta ugu xadgudubtay cunuqabateynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya. Warbixinta ayaa ay kooxda baarayaasha qaramada midoobay waxay ku sheegeen in shirkadani oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee Ethiopia ay ku xadgudbaysay muddo 10 sanadood oo xiriira. 4 bishii Abriil ee sanadkan 2019 ayay kooxda baarayaashu waxay sheegeen in raadraac ay ku sameeyeen 400 dokumenti oo muujinaya sida Ethiopia ay hubka ugu xadgudubtay iyadoona kala siin jirtay maamul goboleedyada Soomaaliya ilaa heer gobol. Warbixinta oo aan lagu xusin meelo cayiman oo hubkaasi ay ka dejisay dowladda Ethiopia ayaa soo xigatay in saraakiisha shirkadda Metag ay kooxda baarayaasha qaramada midoobay u sheegeen inaysan u arkin arrintani xadgudub ay ku sameeyeen cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waayo ayaa la yidhi Ethiopia waxay u aragtaa Puntland iyo Somaliland inay yihiin waddamo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa baadi goobay Maleeshiya dil iyo dhaawac ka geystay duuleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Diiban Cajiib Haaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo. Deegaanka Hilmo oo dhaca koonfurta gobolka Mudug oo xalay ay ka dhaceen israsaaseen u dhaxaysa dadka deegaanka iyo kooxo ku hoolan jarista dhirta, taa oo horey ay u mamnuuceen maamulada ka jira deegaanadaasi, iyadoona rasaasta labada dhinac dhex martay ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii ka dambeeyay weerarkaasi ka dhacay halkaasi ayaa waxaa deegaankaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska Galmudug, kuwaas oo bilaabay howlgallo ay ku baadi goobayaan kooxii ka dambeeyay weerarka geystay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Saxal, oo la hadlay raadiyaha Kulmiye, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay inay gacanta ay ku soo dhigaan kooxaha inta badan dhibaatooyinka ka wada deegaanada gobolka Mudug, isla markaana xaalufinta ku haya deegaanka. Wuxuuna intaasi uu ku daray in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay hadda ay wadaan howlgallo xoogan oo la xiriirta arrimahaasi. Markii loo soo sheegay waxaan u dirnay ciidamada booliska, ciidamada booliska oo wali maqan, ciidamada booliska taliya qeysa baa iyo taliya maalmay taliya qeysi baa baxay laato ciidankii siyaasadu waa maqan yihiin, waa ku raadsadaan jawaabkiina waan ka warsugaynaa. Laakiin waxaan nooga qorsheynaa ka gobol ahaan cid kasta oo wax gidisha inaanu soo qabanno oo aan horkeenaa. Markaas ay ka heshiiyaan cidii wax naga dilayagu dhowaan ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka bilowday kacdoon ay wadaan dadka deegaanka, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan in xaalufin lagu sameeyo deegaanada ay ku nool yihiin. Libin Cajiib Haaji, Radio Kulmiye, Gaalkacyo. Markaan aanu soo noqono magaalada Muqdisho, wadaadka la yiraahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsiguri ku ah magaalada Muqdisho ayaa waxa uu uga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Axmed in dagaal aysan u ilaamin shacabiga Soomaaliyeed. Wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan wuxuu naga diyaariyey muuqaal uu wadaadku iska soo duubay. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda xabsiguri ku ah magaalada Muqdisho isla markaana u xiran dowladda Soomaaliya ayaa muuqaal uu iska soo duubay waxa uu kaga hadlay hadal uu dhawaan sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheekh Axmed, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayaan haddii aysan joojin caburinta ay ku hayso mucaaradka sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in bulshada Soomaaliyeed aan loogu baaqin dagaal oo ay ku soo daaleen 30 sano. Sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka waantoobaan waxyaabaha keeni kara dagaal. Markay yacni ummaddu yacni inay maartay
لا إلاليه وصح وصحيح لكن جاي سلوا إلالينا حلو إلالينا حلو إلالينا سلوا إلالينا مغبير الو إلالينا مبلاي لو ما تبهك الروي يرى الو إلالينا تكمد الو إلالي ما ما مر الو إلالي والله بدي مدينا ولا لو ما تبهش الو ما تكو لكن مبلاي لي وصدر كسر الو صوتش ما يادو يري ما وحن وح وحصح ماني خل ما ارتباهك وحكسنا بل بل حكسنا محامك بحوية ما ارتباهك محية وانا من كان على ذهن شبابا مش كمحن وقمت رجي رجي ام حارنك رجي ام حمد بحية كميلة هاي موريان ترجي بحية كميلة هاي سمو جيد وحوية وصاسوة بني آدم وصاسوة ساب أدوكم مار ترجعنا الوجودي ده ترى الوجودي ده أدرك سوماليات وحويان ودرك سوماليات وروح وقبيل وروح حويان وحات قانين وقبيل تاني يوم مركي وكسر بحياة هذا الكيان جباد ها مدحويني هوري سوماليا شريف شق أحمد أيها السياسيين يشعب وحي وحلين سيابك للدوان wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan binaadnimada Maryama Cabdulla Xasan ayaa faahfaahinaysa qodobkan Danjira Ahmed Ciise Cawad wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa hawlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOM James Siswan kulanka ayaa labada masuul waxay uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda nabadgelyada bilaadnimada iyo dhaqaalaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad ayaa waxa uu soo dhaweeyay mowqifka wanaagsan ee qaramada midoobay ka taagan tahay taageerida talaabooyinka dawladda ee ku wajahan mideynta Soomaalida si loo gaaro himilada dadka isagoo cadeeyay in kulamada noocan oo kale ay xoojinayaan kaalinta qaramada midoobay ee danaha dadka Soomaaliyeed wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Siswan oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasiir Cawad ay ka doodeen sidii wadamada deeq bixiyasha ah ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dawladnimada Soomaaliya iyo caawinta dadka ay saameeyeen dadka gobolada qaar ku dhiftay toddobaadkii la soo dhaafay Wabiyada Shabeelle iyo Juba ayaa dhawaan waxay fatahaad ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Gedo iyadoo ay xusid mudan tahay in kumanaan qoys ay ku barakaceen goboladaas. Gudoomiyihii xilka laga qaaday baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa uu tagay magaalada Dhahar leeyahay oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyaheena Cumar Maxamed Soomaane ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland la sheegay in lagu hor istaago safar uu deegaankaasi uu maanta ku tagay gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dhaareed oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag warar warbaahinta ay heshay ayaa sheegaya in amarka ka soo baxay madaxtooyada Puntland la marsiyay gudoomiyasha gobolada isla markaana lagu amray in ay isoorista ku sameeyaan afayeenkii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Dhaareed oo safar aan horey loo sii shaacin maanta ku tagay magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag arintan ayaa keentay caqabad taagneed shalay oo dhan kadib markii la filayay in Cabdixakiin Dhoobo Dhaareed uu tago magaalada Baran ee gobolka Sanaag waxana talaabadaasi la sheegay isoorista madaxtooyada amarka ka soo baxay aad uga caroodeen qaybaha bulshada iyo taageerayaasha Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dhaareed gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sidaasi oo kale la sheegay in ugu dambeyntii maanta uu tagay magaalada Dhahar kadib amarka ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxana ay Dhahar 10 kilometir u jirtaa magaalada Qardha ee gobolka Bari halkaas oo uu ka soo jeedo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ujeedka safarkan ayaa ah la tashi u Dhoobo Dhaareed uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka uu ka soo jeedo waxana uu kala hadlayaa arrimo ku wajahan dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Garoowe iyo sidii wada tashi dhameystiran looga yeelan lahaa arrimaha masiirka ay ku leeyihiin deegaanka Puntland Allah u naxariistay majaajilista Cabdiqaadir Diimo ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya qodobkan magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah majaajilistayaasha sida weyn loogu yaqaan gayiga Soomaaliya Allah u naxariistay Cabdiqaadir Aadan Diimo oo aan ku ahaa magaca Diimo ilka dheere ayaa muddo 2 sano ah oo xanuunsan ugu dambeen u geeriyooday xanuunkii hayay Faadumo Cabdullaahi Mooge oo ah haaska uu ka dhintay marxuumka ayaa KNN u xaqiijisay geerida ku timid seegeeda muddada uu xanuunsan iyo caruurta uu ka tagay waa dhintaana naga taraa bilcaan aan asiga gacantay ku fikiraadi hal 4 sano ay dhintay bar waliba marka hore waxaanu sanad 2 sano si xanuunsanade
حنون وحاهي قعاني لوكوك العزي وهذي فريل اون خذي حنون كيس سائد كالصايد ما عندي يدو للي واح دريال مهل واح واح نو دريال مهل انا كان واحا كتاكو لينا وان داول عانو نو قعدين تموزي خالي بحاد خالي سكول بليسيا الوقت اكثر عرورة تدع حد جولاني ميت هاد علاش الوغوضة ولا احنا لاش خوص كينو تكلي يتابور وحاكو جرنا على واتم دولارو aan awoodino bishaan ballawo la iskuule yaa la isku jiijiido xataa adoo xataa dash dad oo ugu sakaraa gudi kar laana leeyahay Abdul Qadir Aadan Diimo ayaa sanadkii 2017 kii sameeyay mid ka mid ah majaajil saameyn ku yeelatay dhamaan dadkii daawaday badan oo Soomaalida ayaa ka tacsiyay geerida ku timid Allaah u naxariistay Abdul Qadir Aadan Diimo iyada oo noqor oo lagu aasay xarunta tababarka ciidamada booliska ee generalka haye Ilaahay uu naxariistay ayaan leenahay majaajilahaastaasi ku gooriday magaalada Muqdisho dhigistay halka warkaas halka la socotaan waa radio kulmi diyaaradaha dagaalka yahuuda ayaa duqeyn ku dilay hoggaamiye sare oo ka tirsan ururka hubaysan ee Islaamiga Jihad oo ka dagaalama dhulka Falastiiniyiinta yahuuda ay ka heysato hoggaamiyahan la dilay oo lagu magacaabi jiray Baxa Abu Al-Ata ayaa waxa uu ku geeriyooday gantaal ku dhacay gurigiisa oo ku yaala Mareykanka Gaza ee dhulka reer Falastiin warka soo baxay ururka Islaamiga Jihad ayaa lagu sheegay in hoggaamiyahan iyo xaaskiisa ay ku geeriyoodeen duqeyntii dhacday laba ruux oo kale oo rayida ayaa ku dhaawacmay duqeynta maanta dhacday ururkan hubaysan ee Islaamiga Jihad la yiraahdo waxa ay sidoo kale sheegeen in diyaaradaha Israa'iil ay duqeyeen xafiis ay ku leeyihiin magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya inkastoo aan la sheegin qasaaraha ka dhashay warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay in weerarka ka dhacay magaalada Dimashq uu ka badbaaday sargaal bartilmaameedku ahaa hase ahaatee wiil uu dhalay uu ku geeriyooday militariga Israa'iilna waxa ay sheegeen inay qaarijiyeen hoggaamiye ay ku tilmaameen inuu weerar diyaarinayay ugu dambeyntiina madaxweynaha Isxasilaya dalka Bolivia Evo Morales ayaa sheegay inuu aqbalay magangelyo siyaasadeed oo uu ka helay dowladda Mexico qoraal uu madaxweyne Evo Morales dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay inuu dalka isaga baxay oo uu tagayo dalka Mexico halkaas oo magangelyo uu ka helay qoraalkiisa waxa uu ku sheegay inuu aad uga xun yahay inuu dalkiisa uu ka baxo hase ahaatee waxa uu sheegay inuu ku laabanayo isagoo awood leh sida uu yiri wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mexico ayaa sheegtay in diyaarad gaar ah ay u direen madaxweynaha Bolivia taas oo geyn doonta dalka Mexico xaaladda dalka Bolivia ayaa qasan waxaana isku dhacyadii ugu dambeeyay ee dhexmaray ciidamada amaanka iyo taageerayaasha dawladda ku dhaawacmay 28 ruuxo guud ahaan dhageystayaal waxaa intaa ku dhan warkii duhur oo idinkaga imaanayay daacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho idinna waad ku mahadsantiin la socodka iyo dhageysiga warkeena